ka Puntland iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay soo dhaweeyeen shaacinta xildhibaanada Jubaland. 73 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Jubaland ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Kismaayo kadib munaasabad lagu qabtay magaalada soo ka qayb galeen xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole iyo sidoo kale gudiga doorashooyinka Jubaland iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ahayd daarin ayaa ugu horreyntii waxa ka hadlay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Jubaland Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sharaxay qaabka ay ku soo xuleen xildhibaanada maanta la dhaariyay. Odayaasha dhaqanka ee bulshada ee reer Jubaland waxay ka kooban yihiin guud ahaan sidaad og tihiin odayaasha dhaqanka Soomaalida waxaa la ogaa markay siyaasadda timaado iyo kuraasta baarlamaanka iyo soo dhisidda dowladda way dhici kartaa odayaashu way badan yihiin laakiin inaga reer Jubaland sayna ugu xisaabsan yihiin waxa weeye qayb odayaasha guud ee Soomaaliya waxay ahaayeen 135 oo soo dhisay 2012. Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka gudoomiyaha aqalka sare ee aqoonsadeen baarlamaanka gudiga ay soo xuleen ee maanta la dhaariyay isagoo uu hambalyeeyay gudiga doorashada Jubaland. Anigoo wakiil ka ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaaj Cabdullaahi kuna hadlaya afkiisa waxaan idinkugu hambalyeynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa gudiga madaxa bannaan xuduudaha dowlad goboleedka Jubaland shaqadii adkayd oo barasaaska lahayd oo muddada ay soo hayeen sida qiimaha badan aan ula soconnay oo saacad kasta annaga lafteeda aan ku joogtaynayn annagoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubaland aqalkiisa sare. Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jubaland ayaa xildhibaan Cabdi Yuusuf u doortay ninka ugu da'da weyn kaas oo shirku doomin doono kulamada soo socda ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo tan iyo inta ay ka dooranayaan gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa taageeray baarlamaanka Jubaland ee maanta lagu dhaariyay magaalada Kismaayo sida xisbiyada Wadajir iyo Himilo Qaran. Sidaasoo kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa war ay soo saareen waxay ku taageereen baarlamaanka cusub ee u yeelanaya Jubaland. Isla wararka Jubaland waxaa kale xusid mudan in wada dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax waraa ka soo saarin xildhibaanada xalay looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee baarlamaanka Jubaland, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in gudiga ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta aan isdiiwaangelin ee Jubaland ay iyaguna soo saareen liis xildhibaano ah. Madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Jaakir iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee dhuusmareeb ku sugan ayaa ka wada hadlay amniga magaaladaas. Madaxa xukuumadda maamulka galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug waxa uu kula kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka galmudug. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sida ay ciidamadu u xaqiijin karaan amniga inta lagu guda jiro shirarka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug. Ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyay amniga Dhuusmareeb, waxayna ka mid ahaayeen heshiis ay hore u gaareen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxa golaha wasiirada maamulka galmudug iyo hoggaanka guud ee Ahlus Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda galmudug ayaa u sheegay saraakiisha in mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga magaalada Dhuusmareeb maadaama iyaga lagu wareejiyay. Taasi uu sheegay inay wada shaqeyn wanaagsan la yeeshaan shacabka magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug. Kulankan dhexmaray saraakiisha amniga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug iyo madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in magaalada Dhuusmareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada maamulka galmudug, inkastoo ay jiraan beelo tabasho ka qabo ka qaybgalka shirka la doonayo in 17-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaaladaasi baydhabo maanta waxa uu ka furay shirweyne looga hadlayo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Waxaa maanta magaalada Baydhabo si rasmi ah uga furmay shir loogu magacdaray shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta dalka. Furitaanka mashruucan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur. Waxaa kaloo goobjoog ahaa shirkan wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamulada
koonfur galbeed oo marti loo ahaa Hirshabeelle iyo Puntland waxaa ka maqnaa maamulada Jubaland iyo Galmudug wasiiradooda boostada iyo isgaarsiinta lamana shaacin sababta ay kaga maqnaayeen wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur ayaa ka warbixiyay muhiimadda shirkan kulankeena sida hadda wasiir dawladaha uu ka dhawaajiyay waa kulankii afraad noocaan oo kala ah wasaaradaha maamulka goboleedyada iyo wasaaradda federaalka isugu yimaadaan ayna ku qaadaan dhigaan waxa ka wada dhaxay loo igmaday inay oo ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed xagga isgaarsiinta boostada iyo tiknoolajiyada si maadaama mas-uuliyadda wadareed wada saaran tahay inay mar kastaba ka wada tashadaan marka waa shir afar intii xukuumaddan oo hoggaamiyaha u ka yahay mudan Xasan Cali Khayr Edisneed waa kulankii afraad ee wada qabsanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ammaan kala dul dhacay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre isagoona sheegay xukuumadihii ka horeeyay wax ay awoodi waayeen inay sameysay xukuumaddan oo uu sheegay inay ansixiyeen sharcigii isgaarsiinta dalka waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambeysa ka dhaca adoo meesha aad joogtid oo tuulo joogtid iyo kusoo gaaraysa waa horumarka adduunka uu gaaray annaga waxaan ka mid nahay aan xaq u leenahay tiknoolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno marka waxaan ku rajaynayaa shaqada fiican ee wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre horumarka tirada badan ee ka soo jeeday waqtigii aan xukuumadda kala midka ah ahaa wasiirka dadaal badan iyo waqti badan ku bixiyay isgaarsiinta waa waqtigii uu sharciga isgaarsiinta la ansixiyay oo muddo dheer muhiimadda shirkan ayaa ah sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka loona midayn lahaa isgaarsiinta wadamada geeska Afrika ay Puntland markan hadii aan eegno maamulkaasi ayaa waxa uu beeniyay in shaqaale ajaanib ah si sharci darro ah loogu shaqeysan jiray deegaanada maamulkaasi xilli dhawaan lagu eedeeyay maantana ay shaqaalaha ajaanibta ah ka dhoofayeen Puntland wasaaradda kalumeysiga iyo qiraadka badda Puntland Farax Maxamuud Cawaash ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqaale ajnabi ah oo siyaabo kala duwan looga dhoofiyay magaalooyinka Garoway iyo Boosaaso wasiirka ayaa ugu horeyntii wax kama jiraan ku tilmaamay in shaqaale ajaanib ah oo deganaa deegaanada xeebaha maamulka Puntland lagu adoonsan jiray deegaanada maamulkaasi waxaase uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqda dadka ajnabiga ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi iyadoo maanta uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Garoway waxa uu si rasmi ah u cadeeyay in ay jireen 18 shaqaale u dhashay wadanka Thailand oo laga dhoofiyay magaalada Boosaaso hase yeeshee shaqaalahaasi waa sheegay inay ahaayeen kuwa si xurriyadda uga shaqeynayay deegaanada Puntland iyagoona la shaqeynayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka holgasha deegaanada Puntland dalkoodana lagu celiyay arrintaas oo ahayd niman u dhashay wadanka Thailand oo kalluumaysata ahaa oo la yiri waxa lagu heystaa xeebaha Puntland gaar ahaan xeebta Boosaaso arrintaas waxaan halkan ku cadeynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso shaqaalaha Thailand ka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah markab nin ganacsato ah ayay ka shaqeynayeen nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqeynayeen iyaga contracti soo wada galay shaqadii bay cabasho ka keenayeen waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo diyaarad baa loo booking gareeyay arbacadii hore ayaana 14 ka mid ah la dhoofiyay Boosaaso dhanka kale wasiirka ayaa sheegay inay jiraan 13 shaqaale oo u dhashay wadanka Kenya kuwaasi oo Garoway laga dhoofiyay kadib markii ay dalbadeen in dalkooda ay ku laabtaan aysan jirin cid ku qasabtay in ay ka tagaan deegaanada Puntland Raisas oo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay wadanka Kenya oo kalluumaysata ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxa lagu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso iyaguna waxba kama jirin sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqeynayeen waxay codsadeen in wadankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood
shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa, si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey, xeebta binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa la soo saaray, garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu haysan karo ama qasab loogu haysan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. Shirkan jaraa'id ee wasiirka kalluumeysiga iyo qiraadka badda Puntland uu ku qabtay magaalada Garowa ayaa ku soo beegmaya, iyadoo 24-kii saacay ugu dambeeyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah mareegyada danabaysana internetka lagu soo daabacayay warar sheegaya in deegaanada Puntland lagu adoonsado shaqaalaha ajnabiga ah ee deegaanadaasi ka howlgala. Kuuriyada koonfureed ayaa maanta waxay shaacisay in ciidamo nabad ilaalin ah ay u soo direyso xeebaha Soomaaliya. Sidoo dowladda Kuuriyada koonfureed ayaa qorsheynaysa inay 300 oo askari oo dheeri ah u soo dirto xeebaha Soomaaliya ee gacanka cadmeeda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalkaasi iyo NHABA. Wakaaladda ayaa ka soo warisay saraakiisha ciidamada badda ee Kuuriyada koonfureed in ciidamadaasi dheeriga ah lagu xoojinayo howlgalka la dagaalanka burcadbeedda xeebaha Soomaaliya, isla markaana ay halkaasi joogi doonaan muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha September ee sanadkan 2019. Guutada 3-aad ee ciidanka badda ee Kuuriyada koonfureed ayaa maanta oo talaado ah la qorsheeyay in magaalada Dakadala ee ku taalla koonfurta dalkaasi ee Busan ay ka soo baxaan si ay qayb kaga noqdaan howlgalka la dagaalanka burcadbeedda xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda Kuuriyada koonfureed. Ciidamo khaas ah Marines iyo duuliyaasha ciidamada badda ayaa qayb ka ah ciidamada la doonayo in loo soo diro xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka la dagaalanka burcadbeedda ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay gacan siin doonaan maraakiibta Kuuriyada koonfureed ee isaga kala gooshta biyaha Soomaaliya.